qasriga xayla salaase waxa uu ka mid yahay goobaha dalxiiska ee ku yaalla gobolkan siti, gaar ahaan degmada Erer. Qasrigan xayla salaase oo boqorkii xayla salaase uu dhisay ayaa waxaa dib u habeyn ku sameeyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, waxaana bulshada ku dhaqan degmooyinka iyo sidoo kale gobolka iyo dhammaan deegaankuba ay u yimaadeen xafimaad kala duwan oo biyaha si dabiiciga ay u adeegsadaan, waxaana shacabka halkaasi yimaada ay iskaga daweeyaan xanuunada sida faaliga, samboorka iyo sidoo kale dhabar xanuunka. Waa kuwan qaar ka mid a dadka halkaasi aan kula kulanay oo noo sharaxaya bal faa'iidada biyahan ay leeyihiin iyo waxyaalaha iskaga daweeyaan. Galaysaa lugaha marka kolay maanta waxaan joognaa biyihii kululaa ee Erer. Waa maalinkii ugu horreysay in biyahan imaado. Awali marra kolkaan imada imika halkaasaan ku dhacay kulayl biyaha cagaha iyo dhulkaasi wada xanuun jiray, cagaha iyo xanuun jiray. Kolkii la ii sheegay inay maxay ahaadeen dhulkaha u fiican yihiin, kolkiiba ku dhacay si fiican. Kulayl baan dareemayaa, kulayl iyo biyo raaxale ayaan dareemayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan waqtigeyga waxa weeyaan aan ilaa 3 maalmood ku dhammaysto halkan, sida natiijadii iyo dadku ay taraaga dheer soo marayeen, maadaama fursad maanta u helay anagoo socotaa. Haddana halkani aan xalay, maadaama magaaladana aan baryay, ay haddana aan fursadii u beddeshay inaan ka dhigto inaan maantana biyahani aan iyagana wax aan ka faa'iidaysto. 2 maalmood iyo 3 maalmood markay u qaadataba kolkaa imika waxaa jawi fiican baan dareemayaa, kulayl baan lugaha ka dareemayaa, cagaha dhulka ku joojoojinayaa, biyuhu way kulul yihiin. Intii kalena way hadhan tahay insha Allah, oo aqalkaas isna maydhigii iyo cabitaankiina way hadhan yahay, laakiinse waa goobtii u horreysay aan ku dhacaba intaan biyahan ama masaakaan imiday, saakaan imiday. Waa markii ugu horreysay ee meeshii horreysay kaga dhaco. Aad ba u fiican tahay insha Allah. Dadka ay u baahan inay yimaadiin oo waxa weeyaan inay ku maydhaan, aad ba u fiican tahay cidda fursad u helaysa inay imato. Aad iyo aad ba u fiican yahay. Dar waxaan dareemayaa jawi fiican ma dareemayaa. Halkan aan lugaha kula jiro waa biyo socda oo kulul oo maanta si fiican ninkii dee maanta qabow ku jiro ama caafimaadka aad ugu fiican weeyaan. Marka caafimaad baan aad uga dareemayaa, maadaama aanu sanadka laba goor baan imaadaa dee dawo aan ka helay weeyaan. Kolkan halkan imaada caafimaad baan tirsadaa. Dee waa adiga ay arkayo kan lugaha oo anigaa kula jira, kaa kalena dhanka iga xigana waan dhex gali doonaa. Ka kale aqalkana waa sidii tuushko, kaasina waa lagu meydhanayaa. Caafimaad aad iyo aad u fiican weeyaan. Goobta dhankan iga xigtayna waa goobta madaxa iyo wixii samboor oo dhan lala gala weeyaan. Aad iyo aad baan caafimaad uga dareemayaa. Dadka imanayaana waxaan ku rajaynayaa inay maanta ogaadaan halkani dawada ay leedahay, ay ka soo qayb galaan baan ku rajaynayaa. Markaasi dadka qaar ayaa madax xanuun badan ayaa ku jira. Madaxa markay la galaan dhidid ayaa ka yimaada. Dhididkaasi samboor wax la yidhaahdaa jira, sidaasaa madaxa loola galaa. Markaas xoog kulayl baa dareemaysaa. Kulaylkaasi dhididka markuu kaa keeno, samboor wax la yidhaahdaa jira. Samboorkaasaa kaasoo dhididkaasaa kaas keenay samboorka. Markaas sidaasay dadku qaar ugu bogsadaan ciddu ilaahay caafimaad laguma dhex dhici karo. Laakiin waa way dheertay, xoog way dheertay meesha. Madaxuun baa lala galaa. Markaas xagganaad isku buqoorinaysaa. Kulayl lidid baa kaasoo daaya. Markaas goobtan qasrigan xayla salaase uu deganaan jiray qarniyadii uu waddanka Itoobiya xukumi jiray ayaa waxa uu iman jiray inuu ku raaxaysto isaga iyo ciidamadiisa, islamarkaasina waxa uu u arkay inay tahay goob nasashada iyo raaxada iyo weliba caafimaadkaba aad ugu wanaagsan, waxaana biyahaasi dabiiciga loo adeegsadaa meydhashada cabitaanka iyo in dacarta layskaga daweeyo, iyadoo xanuunada faaliga iyo sidoo kale xanuunada kale ee lafagaraaca iyo dhammaan muruqyadana ay daweeyaan.